إنا لله وإنا إليه راجعون الله نحرسته وحاس قرن حبالها بريق مقالده برعلو قسمي مرحون شيف عاقل علي آذن أفور الله وكمي ذهاب بهذا دقن كالصومالي لان وحان آس كان قرن اللو السمي مرحون كاكسو قيب قلي وسير كهور مرنت بيها الصومالي لان علي مريحان برصابك قبل كالتقدير محمد عبد الله نفقه ما يركو حيقين كدقمدة برعو قرد علي بانشعو قال سلادين يوح قرد كلي مسولين تاكسو قيب قلي آس كقرن اللو السمي شيفك اياكو سيفي ينو وها مرحونكو شخصي كسو قيب قاتي نبضينتي يدبهشيسينتي سومالي لان إنا لله وإنا إليه راجعون وحا إنو إلهي وقبرينا إنو إلهي دنبيي سدافو إنو إلهي دارت آخرو وقردقو قبرقا روضة من رياض الجنة جيب عاقل على هذا نفوران لوحو هاني مسؤولين تي دقنكا قبلكا يدلك بادي هذا عانكا وقاهايد waa ha nin muddo lixda sanadooda dhaqanka ku soo shaqeynayay ilaahay uu naxariisto chief aaqil ali aadam afkuuran leh oo kamida uqaashi gobolka ugu facaweynayd maanta ducoon buu ino ka baahan yahay in ilaahay uu naxariisto maanta waxaan joognaa aaski marxuum chief aaqil ali aadam afkuuran leh ilaahay subxaana wa taala ha uu naxariisto qabriga ha ugu beddelo beerbeerihiisa jannada kamida runtii waxyaabo badan baa jeef caaqilka lagu xasuusan doonaa oo ay ka mid tahay sidii uu nabadaynta ugu guntay ilaa awoogii ilaa adeerkii taariikh bay ahaayeen hadday dad watahay iyo hadday asluub tahayba aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen ilaahu godka jirna u waasici cali aadan maxamuud wuxuu ahaa caaqil jeef caaqil muddo iminka 40 sannadooda runtii nin taariikhda beesha magac weyn iyo muuq weyn labadaba intaba kula buu ahaa ilaahay waxaynu u weydiinaynaa caaqilka cali aadan afkuuranle chief caaqilka ilaahay dembigiisa inuu dhaafo oo qabriga u nuuro su-aasha ilaahay u fududeeyo allaha u dambi dhaafo alla qabriga ha u waasiciyo alla awlaadii iyo ubadkii iyo ehelkiina samir iyo iimaan ha ka siiyo waxaan u tacsiyadanaynaa dhammaan chief caaqil cali aadan oo diyaahaa chief caaqilkii beelaha suulamadow waxaan uga tacsiyadanaynaa ubadkiisii xaasaskii ehelkii qaraabadii iyo beelweyntii iyo beelihii uu chief caaqilka u ahaa ilaahay waxaan uga baryaynaa ilaahay qabriga u nuuro ilaahay waxaan u baryaynaa isaga abuurtay oo qof muumin ah oo dawaataa la isugu yimi majmuuca intaa isugu yimaadaan in ilaahay qabriga u nuuro ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto marka hore waxaan ka tacsiyadeynaa dhammaan reer soomaaliland dhammaan ka tacsiyadeynayaa waxaan ka tacsiyadeynayaa uqaasha gobolka togdheer gaar ahaan qolka togdheer waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ehelyadii iyo qaraabadii iyo asxaabtii baan ka tacsiyadeynayaa waynu uga tacsiyadeynaynaa dhammaan ba reer soomaaliland wuxuu ahaa tiir adag oo maanta inaga baxay qaranka reer soomaaliland sidaa la sheegay uqaashii soo jireenka ahayd ayuu ka mid ahaa nabadaynta iyo dalka waxyaabaha badan ee maanta lagu fadhiya nabadgelyada ka shaqaysay ilaahay ha u naxariisto ilaahay qabriga ha u nuuro ilaahay su-aasha ha u fududeeyo ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo ilaahay intaasaan uga baryaynaa ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladiisii qaraabadiisii dowladda uqaashii uu ka baxay inna lilaahi wainna ilayhi raajicuun inaa lilaahi wainna ilayhi raajicuun maanta waxaan ku sugannahay aaskii marxuum jiif caaqil cali aadan afkuuran leh ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa naxariis janno iyo inuu qabriga u waasiciyo mas-uul guud oo waxaweye guud ahaan qaranka jumhuuriyadda soomaaliland ka baxay buu ahaa ilaahay ha u naxariisto wuxuu ahaa ahluddiin wuxuu ahaa nin towxiidka iyo cibaadada ku wanaagsan wuxuu ahaa nin in badan ummadda u soo shaqeeyey eheliyadii qaraabadii ayaan uga tacsiyadeynaynaa chief caaqil cali aadan afkuuranle wuxuu ahaa nin bahda dhaqanka magaranaysa magac weyn ku leh waxaanu cimrigiisii ku dhameeyey oo islaaxin beenanaas ilaahay waxaan isleeyahay khaatumadii ayuu khayr ugu qatimado imaantii ugu dambeysay ama 20 sane ugu dambeeyey wuxuu taagnaa maxay ahaytay dariiqa nabadda iyo islaaxinta iyo ka shaqaynta aryuu hadh yahay baynu soo tagay waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto waa nin ilaa afar awow ahaa chief caaqil
إلهي هون حرستو أنا أقول أحمد عاقل نور عاقل حاج عبد الله يا أحمد ربي هون حرستو شيف عاقل علي آدم لا يوحن وبرنا إلهي هون حرستو إن إلهي قولك حقا كسوكو شيف عاقل علي آدم أفكورا لي إلهي إنو شنة فردوسة كورابيو مساسك حسنات كانا إلهي أفوضيو إلهي سواش قبره أفوضيو محنو هل كان تحسي تيران يو ودرينا شيف عاقل علي آدم أفكورا لي إلهي هون حريستو أنك إنتان كاقاني إن بدن وان قرلوت كشغين ييو وان كدقي تري حافديسة وحوها نين هل أدق نين لغو سوهرتو نين دادك ديگان كسيقو يمادان نين إنت بدن نبادك تليا خضر هاند ورر كسهان مغالة برعو.